أرضي وحكا براتي معدك علونتا برشادة بيها وسارادة خيراتك بيها جمهوريد السومال لان يالا وقبتي حارونتا وسارادة سي وحكا سواقب كلي وسيركا وسارادة خيراتك بيها وسيركو عيانك أغاسمها قود أغاسمها قود قاديدك يا أغاسمها معدك شقالها الدولادة يقار كميدا أرضي دي كقلن شي بسي معدك سي وقورين القاسي وحكا هادلي أغاسمها معدك حاجة عبد ورابه وسارادة هرمالينت خيراتك بيها Somaliland Mustafa Habo runtii maxadka waxa la aasaasay 2013kii bishii August hay'adii ugu horeysay ee dhidibada nala taagtayna waxa ahayd IOM difaadii ugu horeysay ayuu bay ahay inta kale dhamaan mar UNDP mooyaanay difaadooda difaadooda kalaba waxa maal gelisay oo nafurnimo ku sameysay hay'adda Care International. Care runtii waxay ku talagashay iskuulkan inuu noqdo macluumaadka biyaha si fiican loo barto. Iskuulka waxaa lagu bartaa saddex shay oo kala duwan. Saddexda shay waxa ay kala yihiin saddexdu waa farsamo, waa electricity iyo solar-ti oo wada socda. Iyo sidii uu qofku qasabadiisa wax u xiran lahaa ama uu uga shaqeysan lahaa wixii qasabada ee ka jaba oo la yiraahdo balambika. iyo mechanicalka oo ay ka qaataan inuu qof jiinkan uu isticmaalayo iyo leerkan ka soo baxayba uu isticmaalo sida ugu fudud ee uu daryeeli karo ceelkii uu dulto sidoo kale waxa halkaas hadalka iska daba maray mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha anaga ka wasaarad ahaan maxadkan wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aad iyo aad u weyn farxad aad u weyn maanta way noo tahay inaanu halkan ku soo dhaweyno وأنا أقول دبل دقنا حفلة دقلن شبنتا دفعت الصقالات وأي ما أنت كقلن شبنا يا شان إيه طبعاً كعرضي إيه هل كايدين كم وقضى ودمان توضع اللي يرى ويل الأه أنا مركع عن كإما ضاء اللي يرى ذا ويل الشاء طبعاً هرا وحلا وجد واتشي قبلكم أشرين أقسم يا شبود وحلايها ورتميت بين دينكم بشارين يا وسيارات دهرمرين تبيهم waxay leedahay hable injineer ah oo aad u tiro badan oo aqoonta injineerinka bartay oo biyaha iyo maxay haytay culuumta ee biyaha yaqaana isla markaana ka hawlgala fiilasha waxay u baxaan in goobaha ay ka socdaan maxay haytay hawluhu ama shaqooyinku ka socdaan waa injineero fiilka taga in site engineer bay noqdaan ceelka la qodayo waxa laga yaabaa bil iyo in ka badan inay dul taagnaadaan oo ay fiilka joogaan oo ay la socdaan bilow ilaa dhammaad ceelka shaqada ka socota ama dhaam ha noqdo ama balay ha noqdo yacni meel kasta oo ilbiyood laga sameynayo way ka hawlgalaan waxa ilaahay mahadiya maanta deegaanada ceelasha biyuhu ka qodan yihiin hadday ardayda maanta farsamada biyaha u barata ay dul taagan yihiin ay taleefan inta ku soo hadlaan oranayeen ceelka waxaasi waxaasaa ka xun ha loo keeno oo safarku noqon karo uun hal mar oo la tago isaguna uu farsamadii garanayuu gacanta ku hayuu samaynayo waa wax ilaahay looga mahadiyo runtii iskuulladan farsamada gacanta waxa weeyaan qarankani aad iyo aad buu ugu baahan yahay marka farsamadu waa wax qaaliya oo qofka bini'aadankii uu ku dadkana wax ugu tari karo isaguna wax isugu tari karo dugsigan hamigaasaanu haynaa hamiga ayaanu haynaa waana jecelahay inaanu bilowno in dugsigani uu noqdo mid aqoon ahaan labada dhanba ka dhisan oo ay galaan markay ugu yartahay dadka dugsiga sare ka soo baxa iyadoo aan laga tegin in dadka aan educationka lahayna inay qaybtooda ka bartaan laakiin qofkaasi uu noqon karo qof wax gudbin kara aqoon ahaan wax akhri kara wax isbari kara